horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoow maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino warnimayo maalintii alla keeno murugtii ka daranbaa na dul taalla armasiiba waa dhici jirtay xaa maantana cusubood noo sheegaysa warniyo ta maanta dhacday waa dhabankiiyo gacmuhu ma isku kay dhageen warwadada afgooye loo maro deegaanka xaawo cabdi la yidhaahdo masiibaa ka dhacday maanta haddaan ka horaa islaanu inya dhafoorka gacanta ku qabsatay tiri ilaahow waxsan soo yeerihe war waxsan maahan waxaan idiin sheegayaae toban haweena oo nadaafad ka shaqaynaysa jidkii dadku marayay oon cidina wax ku siinayn ayaa shaydaamadii inta u yimideen xabad la dhaceena meesha ku xasuuqeen ar shaydaanku xishood darana ilaan hooyo kama sheexo waddada loo maro afgooye maataa lagu laayo maryo dhiig lahaa quban masaakiinta dhammaatay mujrimiinta gumaaday bal maxay ka rabeen ma meel bay ka dhaceen maxay ka rabeen maxay ka rabeen maylare muuga iyonay maqalkaba manjeedi korna ku fadaayan may kale la kahaysada masaakiinta war masiibada maanta dhacday anigu waxaan ku soo xusuustay 2008-dii dumarkii nadaafadda ka shaqaynaya waddada maka al mukarame iyagoo weliba kuwani waa toban ee ku laba laabma miinada loo aasay aniguna waxaan ku soo xusuustay 9 dumar oo sidaan oo kale nadaafadda ugu shaqaynaya degmada cabdixasiis oo sun lagu buufiyey anina may baa ka xusuustay degmada horwadaag hata ka hor bilaan saas ama nadaafadanka jirta iyo qashinki iyo nafti oo aruuriyeen miin lan hoos giri dad madis lahaayeen dhow wal war anna waxaan ku soo xasuustay maalintii ha noolaato haawataa kooxa badda lala helay anna waxaan ku soo xasuustay horaadkaad qurqurisiya caanihii qaboobay war hooyay ku qabanina hooyo qaraxa igada muslin haddaa taan aamus hooyo aamus anna waxaan ku soo xasuustay hooyo ilaanta casha lama cunaayo caana lama cabaayo canug lama dhaala aniga horta waxaan la yaabanahay masiibo xun allah ku ridee milaamilaydana maxay karbaanay ku falaayeen wabka xanuune aniguna waxaan dhihi lahay waqayqaa xallaysa qarax iyo masaakiin dilow waxaanu ka heri maayaane hoow qarib yaadan yaa qaraxan qarash miyaad ku qaadatin qarib yaadan yaa qaraxan qarash miyaad ku qaadatin haye war nimankan dadka inay laayaan waa isku xilqaameene cidu qarash kuma siiso war miyaadan maqli jirin ninna meherad la'aan meeluma fadhiyo fadhiyaha qarash kuma qaataane madiyada leta haana wuwiga qarash geliyo haan koranku deediyo haan isin wal oga geed ba geelan baahanka noolada kore war magaalada gaalkacyo nabadina way ka dhacday masiibana way ka dhacday meelo masla galan walaal sheego hayta war way isla galeen naga dhageysa warka shalay galab gabadh baa hooyadeeday suuqa u dirsatay kadibna meelay cidhibay jaan dhigtaa la waayey saakana iyadoo mayda gabadh yar ee laarko magaalada dhex taala intaasu waa masiibadii ay iga dhageyso reer gaalkacyo oo la dhihi jiray balaayada iyaga horseedu ah maanta dhammaantood way ka bannaan baxeen falkaas foosha xun ee gabadha lagu sameeyey marka reer gaalkacyo oo qof la dilay dhammaantood ka wada bannaan baxay dad nabadeed bay noqdeen dad nabadeedu bay artay ha waana binaan been iyo dhon artay gabarta ay dilihe war qof maxaad ka sheegaysaan shimbir koronta qabsatay reer gaalkacyo dhammaantood isugu tageen inay badbaadshaan war reer gaalkacyo goormay naxariistaas gasho ayaabe aryaanaha meriga anaa war idiin haya madaxweyne farmaajo waa kii taga shir masar ka dhacaya ra'iisul wasaarihii ingiriiskuna waa ka soo qayb gashay mugaxala waxaan ku riyooda madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaaraha ingiriiska tareesa may ku dacweyn haya kenya asagoo dhahaya dhulkaanyo hore idinkaa kenya naga siiyey haddana intii kale nagu haysataa kenya muga waxaan idinka rabnaa inaad amba nagu reed dhigtaan amba nagu fasaxdaan aasaan soo xusuusadash hoow nimaanka ray jiray raabe ambi ruqsay ambiga reeb nimaanka ray jiray raabe ambi ruqsay
ay ambigareb waran xale waxa ku riyooday madaxweynahaaga Muuse Bihi Xiljiid oo laga noqon gaaray gobernator marku gaaray Abi Ahmed horta mu gaariyo dhaxaad la riyoota ruuxu ha ku dhibe Muuse Bihi maanta runta sheegay wuxuu yiri hadii Soomaaliya la midoobeynina waa in afti dadweyne la qaado markaana waxaan ku riyooday hadii dadka Soomaaliland afti maanta laga qaado midnimada ay qaadanayaan now warniyo ninkan miyuu maranyay goonishitaaga Soomaaliland waa muqaddas war dastuurka Soomaaliya ba midnimada Soomaaliya waa muqaddas ba ku qoran haday kiina ku qorantahay waa muqaddas waa yaa waxa dhan haday muqaddas ku qoran yihiin kala taguna ma sunna waraabwaanka Cabdiraxmaan Abees looran jiray oo ku xirnaay Hargeysa waa la siidaay marka waxaan leenahay waqooyi Xamsiga ku yaal haduu yahay weel bulshada gabyaagi waan iyo wadaadada looga xiro wad baayaal koofur tara abdimaad oo bariga waxaad ilaawda intaas aan ku soo koobayay aanan si badan gaan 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 gaadi war maanta Soomaaliland ayad ilaa hal soo jeeday waraani waxaan dhiraa qay waanin jirtiya sharci qeexan oo qodobaysan oo qof yari qof weyn gidi wala qabta qaran toosiye dastuurku qabyaan maxaan qaban karnaa wasiir xash weydi dal Allahu ta'ala iyo gaal rasuulullaahi alayhi salaam kan gabyooda goota goota isni hoos wadan wariya maday isaga adigana sunda aka magnaas warnimay waxa la anigu han aad ugu calal xumooday gobolka gado gabar ciidanka military kamid ahayd oo laga saaray waxayna tiri ninkayguna ciidan oo hore u ahaa shabaab ayaana dilay anigana way i dhaarsan yihiin meel kalena kuma noolaan karo booskaygana gabar kala taliyay uu ku bedeshay war anigana waxaan la yaabay xalay golhayee jalsi oo Soomaali noqday war ma maxamed faarax ma golhayee noqday war ninkaanu Soomaali ma ahan dhaqankii Soomaalida lagu arkay tababarihii wuxuu yiri ka soo bax garoonka golhayee kala lagu bedelayay isagana wuu diiday warkaas uu suga Soomaali run ee wahay wilbareer mudug ee wallahi anaga baheyno billahi anaga baheyno ayarta maanta dhan u rafaadahay imankii leeyahay kaga soo bax banad weeye banad weeye war naga taga dhismiit yaatar ku meel fiican buu marayay laakiin waxa is weydiin leh Soomaalidu fiiqataa fankiisina qaawisay tiyaatar hadii la furo flash ma ka heesaya sida aan ka soo xigtay maariyaha flash kama heesi doonaa nin walba kartidiisa ayuu maalaya war arrin kale aniguna aan la yaabay oo dhaqan Soomaaliya ka dhacday gobolka Amhaarada Ethiopia aroosa la magaxabada loo rido aroosadii madaxa habad lagu jabiyay dhagan jawaaye sababtoo ah mar dadka baabah li ka dhigaya kasmaan kama bayahad kasmaan kama bayahad farxadi aroos kamiya muruga ku dhamaatay warniyo miyanad maqal farxadi waa naxdin war arrin kale la yaabay baan maqlay suuudigu safiirka mareykanka u fadhiya gabadh buu ka dhigtay asay fayda tamiya gabadh mareykan tagtay oo waliba madax laga dhigay maxaad kale ku sugeysay wariya gabadha anagu waa fiican yihiin midda senatorka noqotay Ilhaan Umar waxay tiri labiskayga ma bedelayo war maanta dadka ugu dambeysa gabadha la laayo Soomaali gabadha saxan ma samaysay naga daayo beenta arin Soomaaliyo ma leena qawaarija laysay dadka hanabi Soomaali kuma taala aan Soomaali ahayn wariyana dhalli dhalni niila dharati niin dhahdi haani dhamaayo ilaahow dhulka lugooy waana dhukku si aamin ma ertaana warniyo ma waxa suba hadhiya habeen eeganaysaan waxaan wax ka dhidhiyaa rabaa iska eegan mayne arriyada mar hore aan idin riyo anigu wax dhig lahow ka Allah ida asture